waxaan xagga la soo nimanay dhamaanta wad garanaysiin Djibouti waa waddan qaatay xornimada 77-kii qofna uma ogolaanayno inuu naga baabiyo qof aanu ogolaan aabbahayaa ku noqoto qof aanu ogolaanayno ma jirto waxaan leenahay cadaalad baan doonaynaa dulmigaan diidaynaa cadaalad baan doonaynaa dulmigaan diidaynaa cadaalad baan doonaynaa dulmigaan diidaynaa dadku waa mid wax kala qaybiyo uma baahnin midabku dooni ha yeesho magacu dooni ha yeesho Djibouti ummaddoo dhan baa le waxaan leenahay waxaan u baahanahay justice waxaan u baahanahay etat de droit Djibouti ha noolaato ummadduna ha noolaadaan kuwana ha laga noolaado iyaguna ha noolaadaan laakiin ha laga noolaado aad baad ii wada salaamayaa waana ku faraxsanahay.